بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا ونكسن داود الكسود ودا وروحان عرضا يسمال ذو دكتي عالم كإنت ذكلي ذي كايني هل كاتيتو سوق داولي سنوار شاشة تلفزيون كعالمي يستا تي في حالوتا تلفزيون كلية هي مقالة دهار جيستا waxaan ahay maxamed somali waxaan ahay wariyaha tabin doona warka aad daawan doontaan qodobada ugu waaweyn waxa ka mid ah dalka suuudiga ayaa deeq raashin ku wareejiyay oo loogu talagalay 30,000 qoys oo ku dhaqan somaliland entertainment suuudiga waxaan ku eegayna warbixin ayna dirada ku sarayno xaqiiqda dabta ee tala suuqa magaalada Hargeysa saameynta uu ka geystay caabuqa coronavirus ee dunida ku faafay jirka samatale ee maalmihii u dambeeyay ka socday magaalada Burco ayaa qodobalada soo saaray oo la kor loogu qaadayo magaalada Dhuusamare ayaa maanta laga bilaabay magaaladaasi iyadoo ay soo dhowdahay doorashada madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi dina akhbaraadka caalamka qodobada ugu waaweyn waxa ka mid ah dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay warbixin ku sheegay dhibaatooyinka dagaal ee ka geystaan dalka Soomaaliya dina akhbaraadka caalamka qodobada ugu waaweyn waxa ka mid ah dawladda Mareykanka ayaa warbixin ka soo saartay hay'adda Amisom ay sheegtay tacadiga ay ka geysato dalka Soomaaliya intina qodobada si qodobada kala daawada ugu gudagelin ku soo dhawaada gaar ahaan xayaasiisa